todoba habeen baan maqnayn oo todoba habeen baan maqnayn haye magan baan ahayn oo magan ilaahay baan ahayn haye waan waramayna oo waa nabad haye sahan baan tagnay oo sahan wadkii galay baan tagnay haye wixii aan ka tagnay wax dooriyay indhahaygu ma arag dhagahayaguna ma maqal waayahay dulka siiga ma ahay saxar kama soo sareeyo haye ma dheer hadii la jiido xaab kama soo qaado haye dameer laba fooli waxba kama soo gooyo haye carab sagaar waxba kama soo qaado haye mici maraar geel afka dulka uu ka daayay haye geedaha saxarna ma dul yaal saxarna ma hoos yaal haye abaartu waa tu weyn haye waa oday ka wareeris haye garaatigay dhigatay haye biyuhu waa dhiidhi haye waa gimish waa biriskula guur waa wajidil waa abtiris biyuhu waa yeer iyo ceel abaysina bay isugu tageen ceelkii beeye loodhan jiray waa ka dhaqaaq ceelkii loodhan jiray ceeli waa ka dhaqaaq ceelkii bataaxaha waa ka dhaqaaq gal iyo dhijaanna waa ka dhaqaaq xooluhu hadday soo fayaan rukun baa hadha hadday soo hoyanayaan rukun baa hadha hadday aroorayaan rukun baa hadha hadday fulayaan rukun baa hadha xeradana rukun baa ku hadha haadku laba neef ma wada cuno waraabe ooman iyo waraabe fulinihiba way dhargeen gofloluhu waa sankaba hasii dayn iday saarixinayay inan dabaalaysa indhahaaguma arkaan riyo barqanay iyo roo balqanay lo' barqanaysa indhahaaguma arkaan awr dhibila indhahaaguma arkaan orgi shareeryada isku shaxay indhahaaguma arkaan inan guuxayo waa laguu guurin guga maanta timaha u fidhanaya indhahaaguma arkaan inan waa laguu guurin iyo gablaa laguu timi timaha u fidhanaysa indhahaaguma arkaan adhi sii daa ninkii adhi aaminay sii daa lo'da sii daa ridii duduma aan fuulayn sii daa ridii taws lahayd sii daa ridii gees ku jabay sii daa waxartay dhasheena sii daa geed dhalay iyo geeday diirata waxay ku hadhaba qoorsuubaan iyo shanshacadu inay hadhay u dhaweyd dadku waa geel kulaal iyo geel quud waa nimay ka dul ololeysa iyo nimay ka dureemayso hadday geel xadhaar daaqdiya hadday maroh maroorsataba mala geel buu noqday ninkii samir xumaa walwal uu dhaafo wajaqu ku sugnaa naagtii samir xumayd inay ceeb soo dudo iyo inay caruurta daadisay u dhaweyd abaartu taabay ahayd wax jira alloog ilaahay naga waroon weydiinada ay igu noqon waa nabad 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 ha dhowdo warantay weyno wiilkaaga wiilkiisu kuu xiir